gurmada meeshan wixii magaalada muqdisho jooga intii gurmo soo gurman karto umadana soo gurmato dabdamiska waa soo gaaray laakiin u maleyn maayo in wax weyn ka tari karo laakiin ilaahu waa la ilaaha illallah la ilaaha illallah la ilaaha waxa loo baahan yahay waa gawaari cagaf waxba xasbuna allah wa ni'mal wakiil لا إله إلا الله محمد رسول الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل هذا وسو غرغارة wixii gurmad ah meeshan wixii magaalada muqdisho jooga intii gurmo soo gurman karto umadana soo gurmato dabdamiska waa soo